بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. ومال 4 بشو 6 جوان والله بكون يلا وطن وحا ولكن فؤاد أيا فيديو رنتي مروقة بدن أي كجرتو تيرانية بدن أي كجرتو ayuu soo dhigay baraha bulshada. waxaan jeclaa inaan wax ka idhaahdo ku saabsan wuxuu ka waramay waayaha uu ku jiro ayuu ka waramay maqal iyo muuqaal. maqalkiina uu ku hadlayaa, muuqaalkiina waaba dee video la arkayaa. marka waxaan jeclaa marka koobaad duruufta uu ka hadlay mar labaadna wayna tusay una ka hadlay wayna tusay duruufta inaan wax ka idhaahdo. duruufta waayaha jeelka uu ku jiro markaan wax ka idhaahdo waxaan jeclahay inaan walaalkay Fuaad si gaar ah ula hadlo, hooyadii iyo ooridiisii iyo ubadkiisii iyo qaraabadiisii dhaweyd inaan si gaar ah ula hadlo. nimanka Fuaad xiray ee silaa maanta uu ku jiro sabab iyagu aabaka waxaan jeclahay inaan la hadlo. waxaan jeclahay askarta jeelka gabood ee ka shaqeysa inaan si gaar ah ula hadlo. waxaan jeclahay bulshada reer Jabuuti ugu dambeyn inaan la hadlo. walaalayaal video de qofkii damiir li runtii uunan u adkeysan kareynin ayuu walaalkeen Fuaad ka soo duubay. wuxuu soo duubay kaniifka baahdiisa uu ku guto iyo sida uu yahay. wuxuu soo duubay qolka uu ku jiro iyo sida uu yahay. wuxuu soo duubu ka waramay caafimaadkiisa jirka waxa nabar saaran oo ay ugu wacan tahay sida muuqata hygiene la'aanta, nadaafad xumada meesha ka jirta. jeelka gaboodna si guud loogu yaqaano de qolka uu ku jirana uu nagu tusay nadaafad xumadu nabarro tiro badan oo jirkiisa ku yaala gaar ahaan lugaha ayuu ina tusay walaalkeen Fuaad. jeelka gabood runtii de waan aqaan oo anagoo 3 baan ku jiraynay kaniifkiisa iyo meesha la jiibsado labadaba waan aqaan. anaga 3 baan wada ahayn oo meel baan wada galaynay. waxoogaa xanxan meesha ugu roon baan ku jiray. meesha ugu roon markaan leeyahay de weylide talafteedu oo hadda kaniifka anagoo fadhinaba jiir baa naga soo baxayay. mas baa noogu soo galay qolkii aan seexanaynay. duruuf noocaas ahayd. taas waxa muuqata meesha Fuaad uu ku jiro inay waxoogaa taa ka sii liidatay. meel ma ahayn taan ku jirayo de marka adigoo kaniifkii ku fadhiya jiiru kaaga soo baxo ay 2 kaaga soo baxaan ay 3 kaaga soo baxaan waa duruuf adag. wuxuu inagu tusay walaalkeen Fuaad videoga inuu iska awday kaniifkiisa masqusha daloolkeedii inuu iska awday oo yiri waxa kaga soo baxaya cayayaan dhamaantiiba iga soo baxaya. wuxuu inoo muujiyay halka Fuaad duruufta ku haysatay inaan ahayn duruuf karaamadiisii, inaan ilaahay uu qurux u dhameeyay caafimaad oo maraya noloshiisa meeshii ugu fiicnayd, xooga iyo quruxda dheeha wajiga shaqo de galoomaba haysto oo wadankiisa dadyooga ugu sareeya ciidanka marka laga hadlo ku jira. wiilka quruxda lahaa ee karaamada lahaa, karaamo maadi uu lahaa oo ilaahay baa qurxiyay, kor buu ilaahay ka qurxiyay. ilaahay dhalinyarnimo siiyo, ilaahay caafimaad buu siiyay. qurux maadi ama in beauté matériel ayuu lahaa. labada wuxuu lahaa in beauté spirituelle, wuxuu lahaa qurux ruuxiyo ilaahay baa insaan ka dhigay. walaqad karramna bani aadam. ilaahay wuxuu leeyahay nabi aadam waan karaameynay buu ilaahay yiri jalla wa ala. insaanka waan maamusay buu ilaahay yiri. Fuaad insaanka ilaahay uu maamusay buu kamid yahay oo de wuxuu ku maamusay iimaan. ilaahay keligii buu rumaysan yahay oo nabiga ilaahay buu rumaysan yahay oo ambiyada ilaahay buu rumaysan yahay oo intii ilaahay uu rabay in la rumeeyo buu Fuaad rumaysan yahay. ilaahay baa karaameeyay. waa insaan muslim oo mu'min ah. Fuaad duruufta waayaha Fuaad uu soo duubay
hadal uu ku muujiyay waa waayo ka soo horjeeda karaamadii ilaahay uu karaameeyay laba goor walaalkeen Fuaad isagoo insaana garaad aqli iyo islaamnimo ilaahay uu ku karaameeyay haddana uu ku karaameeyay caafimaad iyo dhalinyarnimo iyo qurux ku karaameeyay labada arrimood labada karaamo labadaba meesha walaalkeen noo soo sawiray ee uu ka hadlay ka soo horjeeda isma qabato karaamada labada goora iyo meesha walaalkeen la dhigay ee maamulkaasi uu dhigay iskuma qalmaan waa laba arrimood iska soo horjeeda damiir qofkii damqanaya qofkii damqasho inuuna ay ku hadhay in casriga aan noolahay 21 siècle Djibouti maxaan ku raday allaaq actuel saacada hadda aan joogno cidii karaama in yar ay ku hadhay damiirkiisu uu go'aya oo iscunayaa oo ma dul qaadan karo war inanka ilaahay uu laba goor labadaba karaamay ilaahay islaamnimo iyo diin iyo iimaan ilaahay rumaysan muslimka tawxiidkii haya ninka ilaahay marka uu karaameeyay mar labaadna ilaahay uu karaameeyo caafimaad iyo qurux iyo shabaabnimo ilaahay uu siiyay in meesha la dhigo lagu yiraahdo adiga kaniifkaasi annaga xaggeega isku mid baatiin adiga iyo kaniifka iyo qolka aad ku jirto annaga xaggeega isku mid baatiin waliba qolkiiyo kaniifka aad ka sii liidataa ilaa macnuhu waa saasuune wax kale lagu macneeyaa ma jiro duruufta uu sawiray walaalkeen Fuaad macnaheedu waa sida waa duruuftii si guudba waa la yaqaanaa gabadh waa la yaqaanaa meel maaha waan ku jiraynay Sheekh Bashiir iyo Sheekh Giire iyo aniguba saddex baan ahayn meel maaha wadanka gabigiisan hadda meel ahayn oo wada aragtay xaafadii dadka reer Djibouti ay deganaayeen ayaabana meel ahayn kaartiyaan kaga soo qabay ilaa Afrikaadus dadka intooda badan meelaha ay degan yihiin meel maaha wax la yaqaano jeelka wadanka ku yaalana maxaad u maleeyay adigu xataa hadana jeelka tagin suurayso laakiin waxa ku soo dhaweeyay jeelka maanta videoga Fuaad ayaa ku soo dhaweeyay Fuaad waxa lagu leeyahay nimanka Fuaad xidhay ee maanta garaacaya qalbigan kaaga kaadshayna qof kasto wax diida oo damiir leh qalbigan kaga kaadshayna waan ku cagacageenaa karaamo qofkaasi ma laha qof kasto na raaca oo shacabka noo tumaayay karaamu leeyahay sida iyagu leeyihiin laakiin qof kasto iga soo horjeesta oo anigu sida wax u arkayaan waxaan u arkaynin karaamo daraan bidayaayo halkaas aan dhigaya duruuftaas uu ka warramay waayahaas uu ka warramay Fuaad hadal maqal iyo muuqaal ayuu kaga warramay jeelkaasina runtii waan aqaano sida aan idin sheegayo waxaan ogaa ku noolaa buu ii adkeeyay videoga walaalkay Fuaad inta waxaan ku dhaafay duruufta uu ku jiro Fuaad waxaan marka koobaad Fuaad baan la hadlay Fuaad walaal anu kuma aqaano isma aqaano waligeena kuma arag videoda hadda laga arko baan ka arkay duruuftaad ku jirtay waayaad ku jirtay waa waaye adag waa runtii waaye aad u adag ee qofka hadda cid ka dambaysa maanta oo loo hadlayo oo loo socdo oo loo halgamayo xataa ayaan loo halgamin ba hadda cadaaladiinu xataa sugayso cadaaladiinu ka dambayso war qofkani muxuu galabsaday oo siday wax yihiin xataa laga yeelayo mushkilo ma ahaateen Fuaadow dhibaato hor la maanta ku haysato cid ka dambaysa ma jirto waa si guud cid ka dambaysa cadaaladna wadanka ma jirto cadaaladii wadanka waa la aasay qaanuunkii waa la aasay qawaaniintii waa la aasay xeerashii waa la aasay cadaalad waa la aasay oo cid kaliya wixii isku wada haysato cadaalad kama dambayso cid kale oo maanta ka dambayso hadda maqan oo Fuaad u maqan oo ilaahay waxaan lahayn oo buuran oo lahayna magaciga lahayna ma jirto Fuaadow adiga walaalkay waxaan ku leeyahay waxa ugu weyn hadda cellule 12 anagu cellule 12 waan maqli jiray waa cellulo waan garanayaa waan maqli jiray laakiin hadda videogaaga marxaatiya adiga waxaad ogaataa cellulka aad ku jirtay kaliya ma tihiide ilaahay baa ku labeeyay adiga sidaa ogow alaysa Allahu bikaafin abdah ilaahay quraanka wuxuu ku yiri Fuaadow oo ilaahay adoonkiisa miyuunan ku filayn ilaahay baa kugu filan ilaahay baa cid kastaba kaaga filan adduunka cid kastaba ilaahay baa kaaga filan cid buu ma baahnid ilaahay qof haystaa ina
عد وما باهنا دعاء أذكارتي النبي محمد وأخرج حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وآية قرآن سورة التوبة آية قدام بيسمى سورة الأنفال. سورة الأنفال فهذا قرآن سورة اللي هذا سورة الأنفال. سورة الأنفال سورة اللي هذا وآية قدام بيسا إلهي النبي سوى سناب الله عليه صلى الله عليه وسلم. نبي إلهي دتكو يرى والدين تو يرى صلى الله عليه وسلم. إسلامكو يرى وباقي وحكوا يقولوا لا إله إلا الله فتفلحوا. إلهي الرماية واد الليبانيسين نبي إلهي ولا بينيو سي أدق أو درن بالو بينيه صلى الله عليه وسلم. نبي إلهي والله الله يهوش مركال كاميرا سي إلهي نبي سوى حكوا فإن تولوا فقل حسبي الله. هذا كاجي نبي الله أي كراعي وأنا الدين تهديدان وحاطر هذا حسبي الله. إلهي بقى يغفر عنده أنا إلهي بان كهري إلهي بان كوجاي إلهي بان أنا إيربن إلهي بان يغفر عنده. قل حسبي الله إلهي بان يدقق كده فهذا وحنقول هاي ولا إلهي بان كدقق عد بشر وحقوق من كريسة مجرته مركب كوباد إلهي بان كدقق إلهي بان كغفر عنده. إلهينا أدون كيس مهوجي جل وعلا أدون ظلمن أو دبن أو حد قد بلغو سميه كرامديسي ما inaad kaniif dul seexato karaamadaadu maaha in cayayaanku ay kaaga soo baxaan kaniifka karaamadaada maaha in qolkaad jifto gidigii uu yahay dhado imidite inuu ka muuqdo karaamada maaha adigii iyo xayawaanku waxaan darisahayn qolkii aan ku jiray maska jiirka wasakhadaha baranbarada cayayaankan wada seexanaynay qolkii aan jiifnay ayaguna meel beel ahay dhinac bay ka deganay anagu dhinac baan ka deganin saasoo kale ku jirta adduunka cayayaan ilaahay wuxuu abuuray qolka dhinac buu ka deganyay adna qolka dhinac baad ka degantay cidii waxa ku dhintay uma baahnid cid kale uma baahnide qul hasbi allah waxa tiraahdaa ilaahay waa igu filan fuaadow ilaahay baa cid walba kaaga filanoo cid wax ku dhimayso fuaadow walaal waxaan ku leeyahay nabiyullaahi yuusuf baa la xidhay calayhi salaam. nabiyullaahi yuusuf ayaa la xidhay calayhi salaam. nabiyullaahi yuusuf jeelka markii la geeyay waxa uu soo baxday jeelka inuunan si kale uga baxaynin kaliya wuxuu uga baxayaa tawxiidka ilaahay kalidiina cuskado magaca ilaahay inuu hayo jeelka inta ku jirteen uu xaq ugu yeero yaa saaxibi sijni أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. لما نبى لا soo xiray labadii nin baa ku tiri ruuyo manaan baan aragnay noo fasir bay ku dhaayeen intuuna ruuyadii manaamkii u fasirin buu la hadlay wuxuu ku yiri ma ilaaha keligii la caabudo baa fiican qofku ilaahay keligii inuu ku tiirsanaado miyay fiicantay miyay khayr badantay xooga tamarta isku haleynta iimaanka geesinimada raganimadu ma waxay ku jirtaa ilaahay keligii oo la cuskado mise waxay ku jirtaa arbaab mutafarriquun mise rabbiya farabadan oo kala tagtagsan oo iswada khilaafsan ayay ku jirtaa in la cuskado am ilaahu khayrun ma ilaahay in la cuskado baa ayaa khayr badan keligii arbaab mutafarriquun khayr am ilaahu alwaahid alqahar ma rabbiya tira badan oo kala tagtagsan baa ayaa fiican mise ilaahay keligii baa fiican jalla wa ala alqahar ilaaha adoomiisa wax kasta ku khasba. waxaan kugu leeyahay fuaado walaalkay waxaan jecelahay fariintaydaas inay si uun ku soo gaadhana waan jecelahay ilaahay baad haysataayo cid kama maqna ilaahay cusko halkaad ku jirto magaca ilaahay hay ya hayyu ya qayyum برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين يا حي يا قيوم. الله نوراي أدومي سو أديغيو الله أدومي سو قمي أدومي سو أديغو برحمتك أستغيث إله نحريست هذا أيام كبريا نحريست هذا أيام كبريا أصلح لي شأني كله إله ترى يدو نصوب إله يوناجي ويهجاجي ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. نفط إذا هي وسي دينين يعني نسكوها لين نفط إذا البرخسي نفط هذا يسكوها لين ولا الكفاد إلهي كلجي يسكوها لين واحد هقول بعد شيء واحد كنت لقى شيء أنا ظلم يا ميدي يا باطل أنا ديدو أيات كنت لقى شيء فهذا
miidhadiidkuna dee wuxuu leeyahay il a un prix. Le fait de dire non à l'injustice, le fait de dire haut et fort non à l'injustice, il a un prix. dulmigan diido waxaan dhan miidha xambaari kari maayo khasaara insaanka ka soo gaadho dhib baa ka soo gaadho dee maanta tu payes les prix. laakiin priga waxaad ogaataa fu'aado waa karaamo. jirkaaga nabaraa ku yaallo waan aragnay, jirkaaga xanuun baa ku yaallo waan aragnay, codkaaga tiiraanyo iyo calaacal baa ka muuqda waan aragnay. laakiin waxaasoo dhan waxa weeyaan waa dadnimo iyo karaamo, waa dadnimo iyo karaamo. dadka qaar waxay u haystaan maanta markay videoga daawadaan inay ku dhahdaan isagaa iskugu wacan muxuu meesha ka doonay, isagaa ku doortay bakhaarka maxaan ku dhahdaa fooska iyo kaliifka uu dul fadhiyo, isagaa doortay. dadka qaar inay ku dhahdaan ay karaamo darro saa u arkaan waa suuragal. laakiin waxa weeyaan c'est le chemin de la dignité. La dignité passe par ce chemin-là, par la prison, par l'emprisonnement, par l'incarcération. La dignité passe par ce chemin véritablement difficile, véritablement souffrant, endurant. Karaamadi iyo dadnimadu wadadaasay marta. haddaan wadadaa la marin karaame iyo dadnimo lama yeesho. markaa koo waxaan idhi walaalkay fuaad baan la hadlay, waan ka baxaynaa insha allah. waad ka bixi. ilaahay baa ballan qaaday jalla wacalaa walikulli ummatin ajal. ولكل أمة كسي أجل بلاد حلا أيضا ما تبع إلى إلهي قد جعل الله لكل شيء قدرا، قد جعل الله لكل شيء قدرا. إلهي وحول بحل ودمادو أي سميه وحول با حل ودمادو إلهي سميه جل وعلا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. إلهي قفك كبقى، إلهي ملك له كأرزاقه جل وعلا، يرزقه من حيث ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. عند إلهي اسكوها ليس إلهي باكفلا، إلهي اسكوها له إلهي باكو فلان عد كلام وباهند وحكسنا إلهي وحولي عليه قدر بوي عليه. ولا كيف فؤاد دبعتها كويسة. Ça se voit à travers la vidéo que tu as publiée sur le net, sur les réseaux sociaux. دبعتها كويسة وعدي، لكن دبعتها سبحان كلها ولا الكي ودبعتها جوش اللي جوجاريو رجو تقول بعضهم بس إن شاء الله. إلهي وحن كرجينا إن شاء الله تعالى عدالة ولا ارتنمو iyo sinaan iyo qurux iyo baraari iyo barwaaqan Ilaahay ka rajaynaa. marka walaalkay fuaad adkayso. waxaan la hadlayaa hooyaday fuaad dhashay, walaashay xaaskii fuaad, ciyaalkiisii, walaalihii qaraabadiisa dhow baan la hadlayaa. fuaad maanta dee waa geesinimo muujiyay, karsiga geesinimo muujiyay. fuaad wuxuu xiran yahay war midhada ha laga daayo, waa midhada ha laga daayo xiran yahay. de hadday noqoto inaad miidho diiday baa lagu cadaabi, hadday noqoto waa sunnatun min sunan illahi fi lxayaat. c'est une loi parmi les lois qui régissent le monde, la vie, le destin. qawaaniinta adduunka ilaahay uu ku xukumo qaanuun ka mida weeyaan. miidhadiga daabaa tidhi kaa dayn maaye waan ku dili, jactad karaamaan kaa qaadi, waa qaanuun. hooyo inankaagii walaashay gabadhaa uu qabo ciyaalkiisii wuxuu ku jiraa inankiina wuxuu diiday miidho. haddaad miidho diiday sidan baa lagu gali. insha allah waxama noqonayo. waan rajaynaynaa in isagoo caafimaad qaba oo fiican. ilaahay baa u maqan jalla wacalaa. ilaahay addoomihiisa ma dayaco. ilaahay addoon uu leeyahay in allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. qof wax fiican sameeye ilaahay ma baajiyo ma lumiyo, abaalkiisii ma lumiyo. dee videoga isagaa idinla hadlay, xanuunka haystuu idin tusay, codna uu idinku maqashiyey, videona uu idinku tusay xanuunka haystaa. dee waa hooyo way ooyi, waa ooriyo way ooyi, waa ubado waa la ooyi, waa bashar oohintu. laakiin waxaan u baahannahay dee inankeenaasi il a fait un choix, il a fait un choix très difficile. il n'est pas le seul. il y a beaucoup d'entre nous qui ont fait un choix similaire. ils ont souffert comme lui, comme il a souffert. fuaad qofkii ugu horreeyey maaha. intaasoo qof baa shuwagaa samaysay. qaarkoodna way ku liibaaneen oo liibaantii ifkay ku heleen, qaarkoodna ilaahay liibaantii aakhiru ugu keydiyey. marka qofkii ugu horreeyey maaha. il a fait un choix véritablement difficile, comme d'ailleurs d'autres l'ont fait.
ils ont fait ce choix, le même choix. Ils ont subi les mêmes conditions. dhibaatada haysato kale ayaa soo martay marka Fuad uu ka bixi Fuad oo qurux badan oo reereenayo barwaaqo ku jira certainement il y aura des retrouvailles waxa jiri doona idinkoo dhan baad helaysiin inankaagi baad heli odaygaagi baad heli biin baad helaysiin walaalkiin baad helaysiin laakiin maxaa loo baahan yahay il faut de la patience il faut de l'endurance waxa loo baahan yahay adkaysi baa loo baahan yahay il faut être stoïque sida ragalbeedku yadaan il faut être stoïque ragalbeedku waxay yiraahdaan stoïque islaamkuna wuxuu yiraahdaa as-sabru 'ala al-bala nabiga ilaahay baa lagu yiri fasbir wama sabruka illa billah nabi allah adkayso adkaysiga ilaahay baa ku haya baa yiri adkaysta ya ayuha alladina aamanu isbiru wasabiru warabitu adkaysigana ku tartama baa yiri adkaysta maanta idinka waxa la idinka baahan yahay votre rôle à l'heure actuelle c'est moment-ci ici et maintenant xilliga waxa la idinka baahan yahay maxay adkaysi baa idinka baahan yahay oo in habeen kasta lama baahna oo in dharar kasta lama baahna inanka Fuad il a fait un choix aniga choix-ga uu sameeyay waxa la haysanay ce n'est pas un choix regrettable c'est un choix sublime il est bon beaucoup d'entre nous l'ont fait qaar badan way sameeyeen marka waxaan ku leeyahay sabra baan idin ku leeyahay waxaan la hadlayaa askarta joogta ma askarteena aan la hadlin nimanka xidhay walaalkay Fuad baan la hadlayaa Fuad waxaad ku xidhatay waa dulmi buna ku xidhan yahay dawana risala vous envoyez un message aux Djiboutiens à tout le monde à tous les amoureux de la vérité et de la liberté cid kastoo runta jecel iyo xornimada ayaad fariin u direysay waxaad leedihiin qofka wiilkaas wuxuu ku kaftamay cidda ku kaftantaa waan ku kaadsaynaa waa sida kaniifka dushiisu seexan macaanuhu sidaa weeyaan way dhamaatay ma soconayso waa maalmo cadaaladna ma sugayo Fuad reer Djibouti cadaalad ma sugayaan cadaaladda waa naqaanaa waa cadaaladda qofka inta la xukumayna waa la soo gooyaa appel hadduu qaato waxa laga yeelana waa la soo gooyaa c'est une liberté dont la voie est tracée jidku iska jeexayo waa iska caday marka reer Djibouti cadaalad ma sugayaan laakiin waxa ogaatiin oo dhamaanaysa ana naftiina u tura waxa idin ku leeyahay naftiina u tura mustaqbalka wuxuu dhigto magaciina u tura balaag magaciina u tura naftiina u tura dadnimadiina u tura taariikhdiina u tura inuu wiilkaasi kaniif dul seexdo kaniif waa wiilkiini wiilasha dhasheen buu la daayay qof idin kamid oo raali ka noqonaya ma jiro wiil ama gabar u dhalay kaniif la dul seexiyo raali kama noqonayo anagu raali kama nihin wiil dhasheen iyo gabdhaha dhasheen in kaniif dushii la seexiyo cidna raali kama aha damiirkiina u tura sidani ma waarayso يعني وهوسين ماشي وهوسيسي واديغو hortimido aniga sidaan wuxuu arkay baa diiday inaad u aragto kaniif dushii baan ku saaxinay موقف maaha dadnimo maaha raganimo maaha diin maaha diin wala qad karramna bani aadam ileen diin islaam baa sheegayna Soomaa waa tukatiin jumcaha safka wara joogtiin khamiis cad baad qaadatiin sajaayid baad qaadatiin تصبح وين بعد يستين مبرز كسو غريهينا waxa ku yaala masaajid baa ku yaala quraan baad akhridiin wad xajidin wad umraysatiin waxa si waa diin maaha Fuad kaniif dul seexda maanta diin maaha diinka kaalay de xataa cadaaladda reer galbeedka ilaahay baan rumaysnayn taaba qofka waa la karaameeyayo sariirka marka la geeyo sariirtii buu leeyahay biblioteekii buu leeyahay raashinkii buu leeyahay telefisyonkii buu leeyahay xataa telefoonkii buu leeyahay ziyaaradii buu leeyahay inaga diin islaam maxaad marayn idinka hadday la tahay sidan waa la deyniyay Fuad dadka 10 ha u noqdo hadday tahay cid ma deynayso dad baa jira go'aan ku gaadhay waxana la eg ma deynayno aniga waxaan leeyahay ma deynayo haddaan ku celinayaa wadankana waxa jira intaas oo qof baa gudaha joogto deynayn dibadana way tira badan yihiin ma deynayno war wadanka ha laga daayo qabyaalad baa jira xoolihii umadaad cunteen dadka dhiigoodii baad cabteen dadkii baad cunteen cadaalad darra jirta daaya lama deynayo je ne cesserai jamais à dire ça et il y a beaucoup de gens qui ne cesseront jamais de dire ça ana ma deynayo dad tira badan oo deynayn baa saajira ma dhamay kartiin gabood lama buuxin karto jeel lama buuxin karo mushaaro laga gooyo kuma joogsanayaan sariir duuska Fuad ku jiro kuma joogsanayaan waxa doontiin sameeya waxa jira dadka in baa idin hoggaansan
ويدين ركوعان ويدين سجودان صدقتي قرفة هذا تورتين وحبا تورتين وينو هجاسين لكن دتك قاربا إلى أدونك وكرق من يدين ما يليان il faut savoir ça aussi il faut le savoir marka aduu yahay 10 lagu qaato fuaad sidan inta ka dambaysa ku qaadato dad badan baan idin yeelin marka vous avez véritablement échoué si c'est une mission cette mission elle a véritablement échoué marka waxaan la hadlayaa nimanka fuaad u xidhay sidan way dhamaani dadkuna sidan ma yeelayaan videoga fuaadna waxaan jecelahay inaan wax ka soo baxaan baan jecelahay saddex waxaan la hadlay ama afar waxaan la hadlay askarta jeelka haysa wax fiican baad samaysan aan waan idin aqaanaa markaan ka soo baxnay jeelka in yar baad naga dambeysay oo cusub inta kale wada garanaya waa niman dhalinyaro wada fiican gebigooga waa fariido laba kala qaadqaadi karo waa fariido walaalkii fuaad yaa idin ku dirin dhaka ku beeriya aqli iyo garaad ku beeriya ninkaasi waa walaalkiin dambi ma gelin war baadirka la iga daayo yiri idinka iyo walaalkii yaa idin ku dirin isku qolaatiin reer juudku waa isku wada qolo waa isku wada qabyaalad isku wada reer baanahay isku asxaab baanahay gacal baa la wada yahay ilmaadeer baa la wada yahay ilmaabti baa la wada yahay ceesho milix baa la yahay kubad baa la soo wada ciyaaray filim baa la wada galay waa la soo wada shiiday waa la is wada dilay waa naanays hebel iyo hebel waxaan la isku garanayo fuaad waa walaalkii fuaad waxaan la hadlayaa walaalaha jeelka jooga karaamadiin iyo damiirkiina la hadlaya haday karaamo iyo damiir tiyaan idinku ogaay tii baa idinku jirto saasaan jecelahay walaalkiin garaad ku beeriya yaa la idinku dirin mujrim maaha ce n'est pas un assassin ce n'est pas un criminel waa damiir xanaaqay fuaad waa damiir xanaaqay oo dulmi buu diiday shan waxaan la hadlay bulshadeynta reer Djibouti waxa la idinku leeyahay fariin baa la idin soo diray waxa la idinku leeyahay qofka idin kamid ah waxa ku kaftamay masiirkiisu mustaqbalkiisu waa sida saasa la idinku leeyahay waxa la rabaa idinkii fuaad in la idin kala gooyo fuaad sida isagoo uu sheegay waajibkiisa uu gutay dilmaaniyaaq individual dad badan baa waajibkoogii gutay oo midhadii diiday dilmaaniyaaq individual waxa la sugayaa dilmaaniyaaq collective maalinkan midhada u diideyno dilmaaniyaaq individual kali midhada dadka qaar u diideen fuaad baana maanta khasaarihii ugu dambeeyay bixinaya waxaan sugaynaa maalinka inagoo oo dhan maalinka midhada aan diideyno مالك كاسان سوينا جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله